نين آمن سوما أجنبي يا بارا وحلي يا روح أمان يكون نوليين إلا ملحتو يلا وحق عندك وحيا وآمن سوما مركا ودن هل كهات تاقيني وحي نمانت شكي ما أقول لنا أمبا إن يسكوون لبنا ما إينا نوجه وابنو حقيقة وحوية وحكا سعر يا مجران منا سعر يسو تشاينا إذا كما قرصونا ميديا هاكو جرتان سفير كود انت جارو هل كان ينبري أن تاوان علاقات كاليراني ونقوم بسلحي إن تاوان نؤرينو وسيركا وسيردا تمرتا يمعدن تا صومالي لان مداني عبدي فارح عبد الله يوهل كانوا حرونتا وسيردا سور بهين تا كلها اللي وحاو جواب أذكا بحيي هذا الكي كسو يري دولد فدرال كصومالي تاسي وورقرال كسو صارت أريمها لحريرا in Somaliland aan lagu qodi doonin arimo shidaal oo aanay rool ku lahayn mise aanay ogeyn dawladda federaalka Soomaaliya wasiirku waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray iyo waliba warkaasi qoraalka ay soo saareen wasad abdullahi waxa uu hoosta ka xariiqay in ceelka shidaal ee lagu qodi doono xood aan marnaba xamar laga xukumi doonin imka mustaqbalka badan badan wadanka kuma lihi laakiin idinka ya arurtiina ayaa mustaqbalka wadanka rool weyn ba ku leedihiin hadii si fiican u ciyaartaan wax u taray inta waxay raac maanta waxaan isku nimid maanta haa bilaa man haa wallahi khaybani ayay bismillaahir rahmaanir rahiim salaam aleekum warahmatullaahi wabarakaatu maanta oo khamiisa bishuna tahay 29 bishii 19aad aba 2022kii waxaan isku kii yeeray falcelinan ka falcelinayo war saxaafadeed amba press release kasoo baxay dawladda federaalka Soomaaliya run ahaantii wax federaal ah ma jiraan waayo federaalka laftiisu dawaan distoor dadka loo hor dhigay lagu aqbalaa ila maanka maanta wax distooro iyaga uu dhisan oo federaal ku aqbaleen dadka la weydiiyey ma jiro oo magac iska muusayfa iska sheego ku meel gaara marka ala kul hal dawladda sheegata federaalka Soomaaliya distoor dadka dadku u codeeyeen waxa leedahay shuruuc lagu maamulo barlamaankeedu la mariyo marka laga soo bilaabo 2019kii calaamad kaliya ahaato xitaa birteere ay askartu qaadato ilaa calanka calaamad kaliya dawladnimo sheegisa oo sheegisa in Soomaaliland tahay federal state ka Soomaaliya kan bitaa sheegisa ma jirto calanka buluuga ah shanta gees la xidigta cad waxa ugu dambeeyay arada Soomaaliland 1919kii marka ninka maanta isagoo oo aan sharcigiisa ka fulin astaamihiisa qirana ka muuqan dadka ku nool aan xukumin sheeganaya waa qof iska riyoonaya waxba kama jiraan war saxaafadadkana kii horreeyay maaha mid baa ka horreeyey oo isoo saareen 2012kii oo isagoo kale ugu hadlayeen waxba kamay socon oo iska baaba'ay shirkadda ganeel maanta may bilaabin ma jiro heshiis cusub oo maanta Soomaaliland lagu soo gineel wuxuu soo socday arintan soo socotay 12 sanadood wuxuu marayaa halkii ugu dambeeyay 4 marxaladood oo baaris oo patroolka ayuu soo maray marka arintan 12 sanadood socotay in maanta laga hadlo la ilaaho ma ogolin wax kaliya baa u soo waxa soo wax weeye in ay ogaadeen in mashruuca 12 sanadood socday maanta hirgelayo dhowr bilood sanad ugu badnaa sanadka bacdiina uu noqon karo mashruuc najaxay Soomaaliland aan noqotay wadan baatro soo saara waxa waliba sii sheegay waxa weeye oil CP laga helay halkan bahar dhamal oo isna muujinaya in madnaqada Soomaaliland uu ku jiro baatrool uu xaqiiq yahay taa markay ogaadeen ayaa waxay ka hortagayaan mar walba oo ay u leeyihiin dhaqan waxa la yaalaa wixii dadka Soomaaliland horumar u keenaya ee dhaqaalahooda kordhinaya ee noloshooda kor u qaadayo ee ay kaga hortagi karaan abaaraha cimilada isbedelay gaajada faqriga kaga hortagi karaan inay ka hortagaan waayo waxaanay jecleen horumarkeena maaha kan oo keliya DB World waxay ka sameeyeen baa ogeedeen DB maanta natiijada ka soo baxday waa arkaysaan berbera inay noqotay dekad ka mid ah dekadaha geeska Afrika ama East Africa baa ugu weyn tadiidanaanay taasun baa wax kale ma yideen inaanay berberi dekad caalami ah noqon ayay midiidaan berbera corridor baa kamid ah oo diidanayeen waa ogtiin maanta berbera corridor dariiqaas isudu noqday tooxyadii dadka qaadi jiray sida yihiin bariijada ka samaysmay intaas inaanay suuro gelin oo dadka wax u tirin biyo doonin lagu hortayeen
وحكمها سومالان ديفلوبمنت فانكا ودولاد يوروب اي لاغنا سيان وين مشاريع بدلو ودوينو كسميسناي وين هورمر كلا كسميسناي سي جيد ولبو اسكو تاغن يعني فرغلين وي ديدين ولا قبل وايي مركا وخا لي على وخي هورمر اه اي ودن كانو سمينايو وي ديدين دوفك خولها كميدا وخوغيدين بريغي حجكا وخي قبس مراكبتي وخينا كلا قبسداي مركا وخ ول او نولشينا سامينايبا oy warkaan inay hirgelayaan way ka hortagaan waana tuun mid kaleena inta kubay guuleysan wala waxa ku guuleysan DB World waana muujisay isagoo ciidan ka xoog weyn haysto ayay muujisay inay wadankeeda heli karto waaba samaanta xukunta iyo ilaahum baa ka qaadi kara warqad xamar laga qoray iyo mid meel kale laga qoray iyo mid ingiriiska laga qoray midna ma bedeli karto waa kaciga Soomaaliland yalla oo ah in dawladda Soomaaliland la ilaah xukunto baarlamaan dad doorteen حكومه مدحوينه دد دورتين وحكومه ملك عن كريمسا وبرلمان كده عن كريمسي هاي ومدحوينه ده عن كريمسي هاي أو أي بقت أفوفيان يو أنت مر ولو أي سياسة ده ده من سبب يو أنت هذي بافشتا ونوريسا وح إلى عليا أمن جوده أمسوم إيربورت أمسوم نيك برلمان كده دوفيا نيك وزير كده دوفيا نين أمسوم أجنبي أبارة waxa la wax amaan ay ku nool yihiin ilaa madaxtooyada waxa gacanta ku haya oo amsoon marka wadan halka taagan waxaynu maanta shakiiba u gelinno anba in isku dhibnaba inaynu jawaabno xaqiiqdu waxa weeye wax ka soconaya ma jiraan mana soconayso ganeel way ogtahay kambaniyada kale inay la macaamilaan way ogihiin Soomaalilandna way wadeysa inay adduunka dhex gasho inay investment ka hesho inay horumar ka hesho way wadaysa kuwa socdana way ilaalinaysa waana ku filantahay inay ilaaliso wayna ogihiin galeel iyo kambaniyada kalaba way ogihiin arigaad bees weydiinta li wax weeye iyadoo 12 sano galeel soo socotay maanta maxaa keenay inay bayaanka soo saaraan xaqiiq ma hayo waxa ay noqon kartaa caadoodii hore oo ahayd xasinimada Soomaaliland horumar baa soo socday ka hortaga eel badroola ah shuur ay noqodayo natiijo fiican ka soo baxayso ka hortaga waa ku inay tahay ba ganeelo kali ceelka ma lehe waxa la leh waxa inay jooga Obic Somaliland oo ah qayb kamid ah CBC Taiwan Taiwan ma boqolkiiba 94 leh Taiwan iyo China halka kala joogan way ogtihiin China iyo Soomaaliya halka kala joogan way ogtihiin waxa ba dhacay kartaa in lagu guuro inuu Shiina ku guurayo isagoo Taiwan xumeynaya wadaa Taiwan ceel ay nus leedahay ba Soomaaliland laga qodiyay arqaladeeya waa 12 sano oo wax soo socday ee caaw maanta halka gaarsiyaan waaba wax way saab leh mar waxaan saada mala barra aan idin la kaftamay mala barnaamij jabeel way ICDC MMTV oo nin professor ho geology sala wariisani waa aad uga sheekay barnaamijkan ceelka inta la qodayo halku yahay bisha la qodayo suu dhamaanayo oo waliba laga sii dambeeyay siyaasad oranaysa maxaa ka dhalan kara oo ayna Soomaalida horumari karto in adduunku iman karo in ay taabo ku inta dhageysan ku baraarugoon yiraahdeen war meesha soo dhaqaaqday way iman kartaa waa tan ilaahe journalist baa tihiin adduunku sir buu ingiriiska weyni mareyka ka weyni waxa jiraan shiro aan la sii deyn 20 sano 10 sano 30 sano oo la hayo ma xaqiiq walba in la sheego waxa sheegaysa wuxuu dalka wuxuu yeelayo waxa ogaatay weey marka barnaamijyada sameeynaysa hadii taamayaan wax national interest ah hadii taabalayaan alaawad in loo keenayaan in ka fikirtan way way waqtigooda jiidisa habeenka ceelkaasi soo booda hadii siideen lahaydeen waxa ma hate sheekadu way dhamaatay ak saxwi markii information siiso dad kula ool ah waxba kaaga iman kara marka barnaamijyada sameeyaan wararka siideenisan idin mid idin mid idin ma leh cid xul qariya aniga gaad in hortaagin hada aan kamid ahay yaa wixii tiigay ku qabtaan iyo wixii qalaan sameeyay ku qabta laakiin mala awal iyo sheeko yani xiiso uu loo galay interest loo galay iyo because of sheegid uu macnaheedu tan sheegay war baan sheegay waxa in nagaga iman karaan waxaan kula tan la hadlayaa tan imi guys kaar gal ka foola oo shaqo Soomaali oo day wax way inagu hadalka ku bilownaa oo laakiin hadalka official ka waa la qoraa jawaabti aan ugu tala galay in press release ka sii dayan dawladda yar daciifka ee Soomaaliya sii deesay isagoo qoran af Ingiriisi ku qoran yaa luudin dibna noo walba koob bi qaado
وأنا وحل يدين إلى عليا أنكم ملهين وحل يدين إلى عليا وأنا كا وأنا في صحتي نسيت إنسان بحيث سؤال أوقك قبطانا إيش المريء أو أما هذه صوت يا رستيم با أي ودين كرتان هاي يقولوا بدنيا يا أذبان هو وزير واحد شاكتي إن أدوغا شاكي قبطو إن دولة الصومالية أي شينو صورنا حمرين ما دام با مشروع أنشد الباريس تجين الإنرجي مك يقولي شرطة شركة كلو تهي ولا جليها مركها وتصدى هذا الكا جود كتي واحد شرطة إذا ود كده حيسة شينها هي سومالن أي شرطة وزير ما يا أنت أدويه ما لين على على مركز سياسة نقطه على رسمي هم ربي توجا إيو صحيح ربي توجا وأوقتين علاقات كده حياة تايوان إيو تاينا تايوان أودن إنه تجين إنه رافسنا هاي ولكن لا ان يكون كل شيء ما كان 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 شيء يقول لك ان يكون هناك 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 شيء يقول لك ان يكون ina hasid ma ka tooy is qadqa bootahay wixii wanaagsan ina soo biirayeen ay ka hortagaan oo markuu gaadan ciilkii noqdo uu dhabtahay bilaabeen ina barnaamijkan ma maqleen oo ilaahay warsootan meesha dhaqaaqday Soomaaliland dhaqaaqday inaga joojiyo ciilka oo ma dhici kara ina Taiwan calaawadeed way meesha galeelo kale imale Taiwan baale 94 marka ninki irbad xadeen xuur rag isguraye taa inay calaawad way sameen karaan way imale boqolka boqol kale soo imaan ku qabna way de horta ma haa heshiis ku heshiis maanta la saxayo way dibta ma ilay wax aanan ogaan lagu soo baxay ma xaaladda Soomaaliya Soomaaliya ka dhigsan yihiin xaaladda amni ee Soomaaliya way ka dhigsan yihiin xaaladda awoodeed ee Soomaaliya way ka dhigsan yihiin ciilka xool laga qodiyo xamar in lagu xukumo inaanay suul galeen way ogi inta dugta in kan badan bay ogi Cabdi Qani salaam ku Cabdi Qani Baylood Horyaal TV Hargeysa